سومالي لان ايا مرتي جلين تونتا وفتي بلارانو وهو قامين ايو رئيس الوساري ابي احمد تطبادة فوضا ينو صوحيا وحان الله ميل مرين دونا هشيسك ادوان كده احمراي سومالي لان ايو ايتوبيا مغالدة عدي سوابا اي حارون تودن كاسي لابد دينا عيا هوري وبلانقادي انان هشيسكو ده وحبك بديلي اندق راقيا داها اي ودان دبلوماسيين تودن كسوماليا هسي يشين تاان وفتي قن بلاراني سومالي لان سوغارين ايو هرقع ايو رئيس الوساري ابي احمد ايا لقاد ايا لابد طلابو دبلوماسي ديو واوين وحان اي نكسو كوبي ناور بحين تينن بشي هوري اي نصور دافناي ايو باقصدي سفر وكو ايمان لها رئيس الوساري ابي احمد مقالة هرقيسي ايو قودهان بسومالي لان كدي مركي اي دبلوماسيين تاودن كسوماليا بلابين درير دبلوماسي ديو حوغن تاسي او اي سومالي لان يو ايتوبيا با دفاع كوضا قلين اسكولين عاكو اسي او مقودن باين تيكاقا قوليستي إن اي سو افتران رقراغيا دي دبلوماسيا ديد اما دحوين حسن شيخ محمود يو قيل لي اي هركاعيين كو اسي او مركي وقودن بيسي لغا سو حري الباب كا قرمدا ميدوبي او اي كلاكول مين رجو حمو يو قول درا سياسة ديد رئيس الوساري ابي احمد ايا ماني نمادي شرعي هيد وعد كماري انا وحي سور تاقي كراجرين هشيسك اي سومالي لان وضا قلين كاسي او جيسك او هر سيدي دونا برواق وصوران ايا نبت قليو هدي اي اسكاشدان لبادا دينا ايتوبيا ايا سي وضا دغدغيه ديدا اي سومالي لان كو اقونسان اي سوطان ايا مركي اي هشيسك وضا قلين بشي كوبات كو ديدي لباتن لباتن ايا صدح وفتيغان اي سومالي لان مرتي جيلين اي سوه بشان اي نكو قدو جرنوه ايا نقون اي صدح يو صدن صندوت كي اوغو ميسان كعسلا سيدا او كالين وحا او سيداه اقون سيغا جمورية ده سومالي لان او اي انتاس او سو حسل دوبيين شعبكو او نسو سمريين رئيس الوساري ابي احمد ايا سوحا او قادي دونا لبا طلاب او دبلوماسيا ديد او اوين تكوباد ايا اه inu heshiiska ka ansixiyo baarlamaanka wadanka Itoobiya oo maalinnimadii shalay ahayd uu hortagay kaasi oo ay iska xaal wareysteen duruufaha ku gadaaman iyo sida oo kale dirirta diblomaasiyadeed ee waqtigan haadirka ah ay Itoobiya iyo Soomaaliland ku wada jireen waxana ay si hoose u lafagureen baarlamaanka wadanka Itoobiya iyo raisul wasaare Abiy Ahmed wadamada ay xulufaysanayaan oo ay koob ka yihiin iyo laba Imaaraadka iyo sida oo kale wadanka Ingiriiska iyo talaabooyinka waqtigan loo baahan yahay in la qaado oo ay ugu horeeyso inay baarlamaanku cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya talaabadan oo noqon doonta mid diblomaasiyadeed oo cadeysa inaan heshiiskan cid is hortaagi karta jirin sida oo kalena uu fulaayo sidii ay labada wadan ugu heshiiyeen ayay qaadi doonaan maalmaha fooda inagu soo haya baarlamaanka wadanka Itoobiya iyo xukuumadda uu horkacayo raisul wasaare Abiy Ahmed lambar 2 waxa ka dhici doona magaalada Addis Ababa kulan ay ku leeyihiin wadamada urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ka maqan tahay kuwaasi oo uu ku wargelinayo raisul wasaare Abiy Ahmed inuu Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsanayo urur goboleedkaasina ay ka mid noqoto dawladda Itoobiya ayaa talaabooyin diblomaasiyadeed oo xoogan qaadaysay kuwaasi oo ay kaga codsanayso adduunka in Soomaaliland la aqoonsado ayna buuxisay dhammaan shuruudihii wadan waxana ay maalmihii ugu dambeeyay soo bandhigaysay taariikhda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo sidii ay u midoobeen inay ahaayeen laba wadan oo kala madax bannaan iyo in Soomaaliland ay la soo noqotay xurriyadeeda 1919kii saddex iyo soddonkii sanadood ee ugu dambeeyayna ay ka hana qaaday dimuqraadiyad iyo nabadgelyo la isku halayn kara taasi oo maanta keentay in adduunku u soo tartamo bagcada tan ku taala goobta muhiimka ah ee sida oo kalena ka ifaysa geeska Afrika sida oo kale maraakiibta badda ee wadanka Itoobiya ayaa soo galay biyaha Soomaaliland kuwaasi oo la filayo maalmaha soo socda inay ku soo xiran doonaan marsada caalamiga ah ee berbera halkaasi oo uu ku yaalo saldhigga dawladda Itoobiya ay Soomaaliland ka kiraysay imaatinka raisul wasaare Abiy Ahmed oo si weyn loo qaban qaabinayo soo dhaweyntiisa ayaa waxa uu cadeyn u yahay aqoonsiga ay siinayso Addis Ababa Hargeysa iyo safgaradka heshiiska ay wada galeen labada dhinac